wadahadaladii ay garwadeynka ka ahaayeen dawladaha sacuudiga iyo mareykanka looga gol lahaa in lagu hakiyo dagaalka u dhexeeya dhinacyada ku hirdamaya suudan ayaa mar kale burburay dhinacyada isku haya awooda suudaan ee ciidamada dalka iyo ciidamada deg dega ee taageerada ayaa la sheegay in ay weli sii wadaan dhibaatada ka dhanka bini aadantinimada haddaba da e da, da dalka suudan maxaa ka socda wadahadallada ka socda magaalada jidda ee dalka sacuudiga ayaa u muuqda kuwo natiijo la-aan kusoo dhammaaday waxayna meesha ka saareen natiijadii laga qabay in xal laga gaadho colaadda iyo dhibaatada ka taaga suudan oo ay ku barakaceen shacab lagu qiyaaso lix dhibic shan milyan oo qof waxaana sidoo kale hoosu dhacweynu ku yimid dhaqaalihii dalka wadaxaajoodyada ka socda jidda ayaa markii ugu horeysay la hakiyay bishii juun waxaana dib loo bilaabay bishii oktoobar toddobaadkan ayaa dib loo dhigay iyado oo aani jirin wixeshiisaho cusub afayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee maraykanka ayaa sheegay in dhexdhexaadiyayaashu ay diyaar u yihiin wada hadalo dheeriya balse dhinacyadu waxa ay u baahan yihiin in ay muujiyaan in ay fulin karaan ballanqaadyadooda isniintii maraykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogay saddex sarkaal oo ka tirsan sirdoonka xiligii cumar albashiir kadib markii lagu eedeeyay doorkii ay ku lahaayeen hurinta colaadda labada dhinac ciidanku waxay ka dalbanayaan r s f in ay dib ugu laabtaan saldhigyo gaara waxayna diideen soo jeedinta rs f ee ahayd in ay ka baxaan guryaha raydka ah iyo isbaarooyin inay ka dhigtaan dafaa magaalada ciidamada suudan ayaa sii kordhiyey duqaymaha cirka ah ee ay ka geysanayaan caasimada khartuum halka kooxda kasoo horjeeda e rsf ay dhankoodayogna ay iska difaacaan sabtidii madaxda ciidamada ee genaraal abdul fataax alburhaan ayaa khudbadu jeediyey askarta waxauu ku sheegay in dagaalku aanu dhammaan doonin ilaa taako kasta oo kamida dalkaasi ay ka xoreynayaan dhinaca kasoo horjeeda ee ciidamada rsf waxayna sidoo kale rsf ay fureen suuqyo iyo cisbitaalo waaweyn waxayna geeyeen ciidamo boolisa dhinaca daarfuur taasoo muujinaysa guulihii ugu dambeeyey ay gaadheen ciidamadaasi sidoo kalena waxaa sii socdaa ballaadhinta gobolka cordofoan oo u dhexeeya khartuum iyo darfuur sidoo kale weerarada ayaa kusii fidaya qaybaha kale ee dalka suudan taasoo ay adag tahay in xal waara laga gaadho intaa ay weli sii socdaan wada hadalada daciifka ah ee laisugu soo dhaweynaya labada dhinac flcasri oo ka qabtiraadeega maaliyadeed sida sdahal ifc balas xawaalo taj bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo ku suurta gelinaya inaad soomaaliya qiimo jabo ku soo wici kartid waafi ab kala soo deg aabstorka am balay storka waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurba joogta